awadeyno cada tayo awadeyno cada tayo adala loocoday hama wa kulan oo xalay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Umar Al Adala oo sharaxan kursiga hub 69 ee baarlamaanka golaha shacabka oo gaalkacyo kula qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada ee dhaqanka ka soo jeeda degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug niyadii hormarkii guushii maskaxdii iyo maxaa ku raaday moralka Soomaaliga jeedka kulankan ayaa ahaa mid dhalinyarada iyo dhaqanka gobolka Mudug ay ku taageerayeen musharaxnimada wasiir Al Adala qaar ka mid ah dhalinyarada oo warbaahinta la hadlay ayaana sharaxay waxa uu Al Adala uga duwan yahay musharaxiinta kale ee la tartamaysa iyo rajada ay qabaan hadii uu guuleysto kulankaani wuxuu daarnaay kaliya in dhalinyarada galmudug ama dhalinyarada Soomaaliyeed meelaha kala duwan ka kala yimid inay dhiirigelin iyo garab istaag u muujiyaan ololihiisa ee murashaxnimo runtii ma ahan mid qof ama lacag lagu soo siiyey ama meel laga kala keenay damiirkooda diray kelmad waxaa jirtay hirgashay ee hadda ka hor oo wasiir ku yiri deegaanada galmudug mar uu nabadeen u joogay kelmadaas oo ahayd gobolkan waxaa laga yaqaanaa hal geesi gees uu ninka walaalkii dilay hadda waxaan leenahay gobolkan waxaa laga yaqaan hal siyaasi siyaasiguna waa Cabdiraxmaan Shaqo Umar Yuusuf Al Adala waxaan u rajaynayaa gool inuu ku guuleysan doono kursiga tirsigu si yahay hoob 69 runtii Al Adala wax qabadkiisa wax badan aan soo aragnay masalan aniga waxaan ka imid degmada Goobalabe deegaanada noo dhow waxa ka socday dagaalo waxa ogtiin xanam guur inuu muddo badan u joogay inuu xaliyo dagaalada ka socday waxa ognahay dawladda markii la isku dayay in la carqaladeeyo dawladnimada Soomaaliya oo qor isku dhiibka ahayd dadkii muhiimadda ugu weyn ka qaatay inuu badbaadiyo inuu ka mid yahay sidoo kale wasil wuxuu ka qabtay gurmadka uu suubiyay dadkii shacabka ahaa ee dagaalada meesha isku qabsadeen iyo deegaanada kale oo dhanba galmudug runtii ana waxaan isleeyahay wuxuu mudan yahay xildhibaannimo maahane meel ka weyn in la gaarsiiyo taas ayaa aniga ku doortay shakhsiyan intaasi kadib waxaa dhalinyarada iyo dhaqankii ka soo qayb galay kulankan la hadlay wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Umar Al Adala wuxuuna dhankiisa siyaasadda ku dhiirigeliyay dhalinyarada waxaan rabnaa anagu inaan musharaxiinta iyo dadka tartamaya sii barno iyadoo weli aan natiijadii kama dambaysta la ogaan in la sii dabaaldegi karo oo la sii farxi karo inaan maaragtay farxadda iyo muxuu ahaa qalaacuudsigu uusan ahayn keliya marka la guuleysto ama natiijada ugu dambeysa la gaaro sidaas daraaddeed waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin kula dardaarmo muhiimaddu ma aha qofka hebel inuu guuleysto iyo hebel in laga guuleysto muhiimaddu waxay tahay hadaf qarannimo inaan lahaano oo aan u taagnaano oo aan ku adkaysano dowladnimada Soomaaliyeed waa isku xiran tahay fiinta ugu sarreysa oo ah madaxtooyada ilaa degmada ama deegaanka ugu hooseeya ee dad ay ku wada nool yihiin isku si ayay dowladnimada ugu baahan yihiin haddii ay meesha ugu sarreysa ka qalloocato meesha ugu hooseysa kama toosi karto waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala haddii ilaahay idinkii sida rajadeedu ay tahay kursigaas aan ku guuleysto fursad waxaan u heli doonaa in aan hogaamiyo dareenka noocaasa inaan ka dhabeeyo oo aan ku shaqeeyo isagoo ficila inkastoo aanan ku jirin dadka muxuu ahaa aaminsan haddii aanay xildhibaan noqon inay curyaamayaan oo aanay shaqey karin oo aanan maskaxdu shaqey karin haddana waa ka fursad badan tahay marka meeshii talada laga gaaray muxuu ahaa qofka uu fadhiyo waxaan rabaa inaan idiin sheego aragtida laga haysto baarlamaan Soomaaliyeed dadku markay caadi u maqlaan waa laba arrimood waa baarlamaan mucaarida oo waxa dowladdu waddo ku weerara iyo baarlamaan muxaafida oo waxa dowladdu waddo si in dhala-aana u difaaca labadaas arrimood dadka Soomaalida way adag tahay inay u arkaan marka qof xildhibaanihi uu boodiyumka ama meesha baarlamaanka laga hadlo uu soo istaago inuu maslaxa ummadeed wado dadka waxaa hore uga soo dhacaya nin mucaarada oo la yaqaano oo loo arko inuu si aan miisaanayn dowladda u carqaladaynay iyo nin muxaafida oo isaguna si aan miisaanayn ama gabar muxaafida oo si aan miisaanayn iyaduna dowladda u difaacaysa sidaas waa ka weyntahay mas-uuliyadda baarlamaanku waana ka qoto dheerta waana ka miisaan iyo mugweynta baarlamaanka dadka Soomaalida ay soo doorteen ee dadka Soomaalida matalay waxaa laga rabaa in baahida dadka Soomaaliyeed ay si dhab ah u matalaan oo si dhab ah ay uga jawaabaan Maxamed Ibrahim Bulbul Universal TV Galkacyo